بسم الله الرحمن الرحيم صباح wanaagsan daawadayaal qodobada wararka warbaahinta isha wararka idin heeso waxa uu dooran inaa maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in isbedel sameyn rabo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulamo ka wada Puntland xildhibaan fila Soomaaliya ku eedeeyay in weerarkii Kismaayo ka dambeysay taliyihii booliiska Galmudug iyo saraakiil kale oo lagu amray inay si degdeg ah uga baxaan Dhuusamareeb dowladda Raashka oo maalintii afraad gantaalaha S-400 u daabushay dalka Turkiga duqeyn lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe gudoomiyaha maxkamadda sare oo shirka furay Muqdisho iyo mid kamid ah shaqaalaha hay'adda IOM oo ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta isha wararkeedana kuwooda ugu door koraan haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka rukumo oo gambalaalka guji subscribe dheh saaxiibadaada share u dheh like dheh si ay helaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka markaan soo galeyna bartan YouTube-ka isha wararka markan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu wadaa in isbedel uu sameeyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay isbedelada badan ee maamulkiisa uu ku sameeyo maamulka gobolka Hiiraan waxa uu tilmaamay in su'aalo badan ay arintaas keentay balse loo baahan yahay in la ogaado wax walba sababta ay ku dhacayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sheegay isbedelka lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan inay tahay cudur ku jira Hiiraan loona baahan yahay in si dhab ah looga daweeyo qofka markii qandho qabato waxa la leeyahay hal la siiyo qandho jabiye markii lagu celiyo ugu dambeyn waxa la ogaadaa in qandhadaas ka weyn tahay kiniiniga la siinayo isbedelka maamulka Hiiraan wuxuu tusaale yahay cudurka ku jira Hiiraan ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare muran dheer kadib gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa iska wareejiyay xilkaas kadib munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inuu kulamo ka wado dowlad goboleedka Puntland Sadiq Xirsi Warfa iyo wafd ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland oo halkaas mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay soo dhaweyn weyn ugu sameeyeen wafdiga wasiirka hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada dalka mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya xubno ka socda hay'adaha dowlad goboleedyada dalka waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhaweeyay wasiirka shaqada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ujeedada socdaalka uu ku gaaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya magaalada Garowe ayaa la xiriirtay shir weyn socon doona muddo 3 cisho ah oo halka ka furmaya wasiirka oo la xiriira horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka waxaana uu shirkan qayb ka yahay mashruuca ballaaran ee horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka ee loogu yeero shaqo siinta dhalinyarada Youth Employment Somalia ugu horeyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay booqashada uu magaalada Garowe ku soo gaaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya Sadiq Warfa iyo wafdiga hogaaminayo waxaanu sheegay muddada uu socday shirka horumarinta dhalinyarada iyo shaqaaleysiinta in looga doodi doono waxyaabihii ka hirgelay mashruuca wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sadiq Xirsi Warfa ayaa dhankiisa ka mahadceliyay sida loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in xarunta Puntland lagu qabanayo shir looga hadlayo mustaqbalka shaqo abuurka dalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa shir ka furay magaalada Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulan wada tashi ah oo 2 maalmood socon doona kaas oo looga hadlayo asaaska macadka tababarka garsoorka oo dhawaan dalka laga hirgelin doono kulanka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee garsoorka dalka jaamacadaha iyo ururada bulshada sidoo kale waxaa madasha furitaanka kulan wada tashiga goobjoog ka ahaa xeeraryaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Amiin macadka ayaa waxa uu qayb ka yahay dib u habeyn ballaaran oo garsoorka dalka lagu wado wuxuuna si joogto ah u kobcin doonaa tayada iyo aqoonta garsoorka wuxuuna noqon doonaa xarun aqooneed iyo cilmi baariseed oo garsoorku leeyahay taliyaha booliiska Galmudug iyo saraakiil kale oo ayaa lagu amray in si degdeg ah uga baxaan
magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud. wararka laga helayo magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ayaa sheegaya in ururka ahlusunna wal jameeca ay soo saareen amar adag oo degdeg ah oo kan ah taliyaal ka tirsan galmudug. sida xogta lagu helayo, ahlusunna ayaa ku amartay taliyaha ciidanka booliiska galmudug cabdicasiis yuusuf dhagabadan inuu isaga baxo magaalada oo uu shalay tagay. dood dheer iyo isku day lagu doonayay in ahlusunna ay go-aankaas ka laabato ayaa fashilmay, wuxuuna taliyaha ugu dambeyn magaalada isaga baxay shalay gelinkii dambe. ahlusunna ayaa amartay inuu isaga baxo magaalada dhuusamareeb taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qeybta 12aad cornel sub. labada sargaal ee la amray in dhuusamareeb ay si degdeg uga baxaan ayaa ugu dambeyntii qaatay amarkaas, waxayna gaareen magaalada cadaado ee gobolka galgaduud. ma cadda sababta keentay in ururka ahlusunna ee ka arrimiya dhuusamareeb ay amraan taliyaashan inay isaga baxaan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud oo lagu dhawaaqay inay taalo gogasha nabadda ee galmudug, islamarkaana ay ka dhici doonto doorasho la filayo in loo qabto beelaha dega galmudug. ahlusunna ayaa sidoo kale la sheegay in magaalada dhuusamareeb ay ka hor istaageen saraakiil ciidan oo ka yimid cadaado toddobaadkii hore. xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa madaxtooyada ku eedeeyey in weerarka kismaayo ay ka dambeysay. xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya oo deegaan doorashadiisa ay tahay dowlad goboleedka jubbaland ayaa sheegay inay tuhmayaan in weerarkii ka dhacay kismaayo gaar ahaan hotel cascasey laga soo maleegay madaxtooyada soomaaliya, sida uu sheegay, isagoo tilmaamay in lagu qalqalgelinayo amniga doorashada kusoo fal leh jubbaland. xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare oo la hadlay mid kamid a telefiyada afka soomaaliga wax ku baahiya ayaa sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaas oo ku sugnaa kismaayo, islamarkaana xilliguu qaraxa dhacay ku jiray qol uu ka deganaa hotel cascasey oo uu saacad ka hor ka tegay goob ay wada fadhiyeen rag saaxiibadiisa, siduu hadalka u dhigay. waxa uu sheegay in markii uu qaraxa dhacay uu qolkiisa ka soo baxay, deetana uu arkayay raggii hubeysnaa oo gudaha hoteelka sii galayay iyaga oo rasaas adeegsanayay dadkana tooganayay, siduu hadalka u dhigay. xildhibaanka ayaa sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan caddeemo iyo xogo la xiriira weerarkaas, isagoo tilmaamay in dharka ay wateen raggii weerarka qaaday uu ahaa dharkii booliiska dowladda federaalk ah ee lagu qeybiyey iskool booliisiya oo ah kuwii u dambeeyey. waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay istiraatiijiyada laga lahaa weerarkaas inuu ahaa in kismaayo aanay amni ahayn iyo in aanay doorasho ka dhici karin, waxaana uu tusaale usoo qaatay hoteelka la weeraray inuu ahaa mid ay deganaayeen ilaa iyo 7 xildhibaan oo ah kuwa taageersan dib u doorashada madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madoobe. dhinaca kale, mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday weerarkaas. xafiiska hay-adda muhaajiriinta caalamka ee soomaaliya waxay shaaciyeen in mid ka mid ah shaqaalahooda oo la dhihi jiray cabdifataax maxamed cabdow ku geeriyooday weerarkii al-shabaab ay ka geysteen hotel cascasey ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose. barta twitter-ka ah ee xafiiska IOM ee soomaaliya waxaa lagu qoray inay aada uga tiiriyaasan yihiin inay waayaan mid ka mid a saaxiibadooda ay ka wada shaqeyn jireen soomaaliya. qoraalka waxaa kaloo lagu xusay inay tacasi u dirayaan qoysaskii ay dadkii ka geeriyoodeen weerarkii ka dhacay hotel cascasey ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose, kaas oo ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaaladaas tan iyo markii ciidanka amisom gaar ahaan ciidanka kenya ay kala wareegeen dagaalyahanada al-shabaab magaalada kismaayo sanadkii 2012. howlwadeeno kale oo u shaqeyn jiray hay-ada aan dowliga ahayn ee saado soomaaliya ayaa ka mid ahaa 26 qof ee ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hotel madiina ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose. barta twitter-ka ah ee hay-adda NGO-ga ah ee saado soomaaliya ayaa lagu sheegay in agaasimihii fulinta ee hay-addaas cabdulaahi ciise cabdulle lagu dilay weerarkii kismaayo ka dhacay. marxuumka waxa uu horey uga noolaan jiray bartamaha gobolka Ohio ee Mareykanka, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacadda Ohio State University, wuxuuna ka shaqeyn jiray sidii loo hagaajin lahaa nolosha dadka ku nool gudaha Soomaaliya. cabdirasaaq axmed oo la soo shaqeeyay marxuumka ayaa sheegay in uu markasta u sheegi jiray inay Soomaaliya maalin noqon doonto dal nadoon oo aad u qurux badan. cabdirasaaq axmed oo la hadlay telefishinka WBNS 10 TV ee Mareykanka
waxaa kale oo uu xusay inuu marxuum cabdulaahi ciise cabdulle had iyo jeer ogaa inay khatar tahay in uu ku laabto Soomaaliya balse uu ku laabtay kuna geeriyooday. si kastaba ahaatee weerarkii ka dhacay hotel Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 30 ruux oo ay ku jiraan suxufiyiin, siyaasiyiin, xildhibaano hore, shaqaale samafal iyo dad kale oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Duqeyn ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana duqeyntaasi ka dhacday Saakow. wakaalada wararka Anadolu oo soo xiganaysa saraakiil amniga ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana duqeyntaas fuliyay Mareykanka waxayna ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. duqeyntu waxa ay sheegtay inay fulisay diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn isla markaana lagu dilay 2 ka tirsan Al-Shabaab. wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu ma shaacin magacyada xubnaha lagu dilay duqeyntaas iyo goorta la fuliyay intaba. sidoo kale ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ee ku aadan weerarkaas la sheegay inuu ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. inta badan dowladda Mareykanka ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ka fulisa deegaano ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. ugu dambeyntiina dowladda Ruushka ayaa maalintii afraad gantaalada S-400 u daabushay dalka Turkiga. diyaaradaha xamuulka ee dalka Ruushka waxa ay mar kale shixnada gantaalada nidaamka difaaca ee S-400 gaarsiiyeen dalka Turkiga sida ay shaaciyeen warbaahinta Turkiga iyo kuwa Ruushka. wasaaradda difaaca Turkiga waxay bartooda Twitter-ka ku soo qoreen in shixnadii 5aad iyo 6aad ee diyaaradaha xamuulka Ruushka soo caga dhigteen saldhigga ciidanka cirka ee Murteed oo u dhow caasimada dalkaas ee Ankara. wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in 2 diyaaradood oo wada xamuulka S-400 la rajeynayay inay soo caga dhigtaan saldhigyadaas saacado gudahood. soo daabulista nidaamka difaaca ee hawada ee S-400 oo bilaabantay Jimcihii la soo dhaafay waxa uu khilaaf xoogan ka dhex dhaliyay Mareykanka iyo Turkiga. dowladda Mareykanka waxay ku celcelisay in Turkiga ku soo rogi doonto cunaqabateyn dhaqaale kadib markii ay Mareykanku la laabteen qorshe Turkiga loogu iibin lahaa diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee uu Mareykanku farsameeyo. markii uu daawadayaal xilligan idinkaga imaanay warbaahinta isha wararka wanaagta